su'aalo furan ayaa lagu weydiinayay kulan uu ku casuumnaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ka hor inta uusan ka jawaabin su'aalaha ay weydiinayeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho waxa uu ka waramay hanaanka maaliyadeed ee dalka sida loo qaado canshuurta daabacada shilinka Soomaaliga iyo marxaladaha ay marayso deyn cafinta Soomaaliya su'aalaha ay weydiinayeen wariyaasha waxaa ka mid ahaa wasaaradda gaadiidka waxaa jirta lacag ay gelisay hay'adda dowlasta qaramada midoobay ee KAWA marka lacagtaas bishii oo kale taa dulsay gaaraysa yaana maamulaya su'aasha ugu dambaysa waxa waaye xarada qaranoo kale jaynta degan canshuur ma laga qaado waxa weeye xalalada ku jira in badan oo canshuur laga qaadan jirta maraa laga qaadan jiray ma jirtay imika laakiin waxa naga go'antay waxa weeye qof kasta oo qaata income soo galo oo iska bixin kara oo aan ahayn dadka exemptka ama UN-ka ama qofka lacagtiisu yartahay 200 yartahay inuu canshuur bixiyo koob shaa qofka inuu cabayo inuu sales tax ka bixiyo marka iyaga waan la falgalay waan la sheekaysanay inta badan waan ka qaadnay canshuur baan ka qaadnaa wixii aan canshuur imika la gaarin ama wali qaanuun iyo wax hoos dhuumanayana waa ka saari doonaa way bixin doonaa su'aasha labaad waxaad ku celcelisay dhowr jeer in la mideynayo canshuurta dalka guud ahaan caqabada taagan maxay tahay waa maasanta cashuuraheenu waa hooseeyaan qaar baan inaan wali qaadinba ya leena dadku waxay u barteen inay iska xarifsadaan number 2 waxay dadku u barteen security issue waxa lagu leeyahay adeer lacag baan ku siiyay de security-ga wax ka qabo security-ga wax ka qabo security-na wax ka qabo dadkoo dhan oo isku tagay dadkoo dhan oo isku tagay oo qof waliba security-ga ilaaliyay wax ka qaban karo qof waliba foojigan yahay oo qof waliba wanaag ka talinayo laakiin tobankii isku yimid haddii ay afar wax kale ka talinayaan ya afar haddii wax kale ka talinayaan soo geelina cirka lagu maalayaa geelina cirka lagu maalaya marka dakhliga waa kaasoo waa kacaya laakiin de fari kama qodno sida aad marar badan ku celcelisay waxa sheegteen in hanaanka maaliyadeed ee dalka uu ka wanaagsan yahay xukuumadihii ka horeeyay xukuumadan waxaana maqalnay in ciidamo qaar ay ka cabanayaan mushaaraadka shaqaale lama qaadan intay xukuumadan jirtay shaqaale dawladeed sidoo kale maamul goboleedyada qaar waxay ka cabanayaan inaysan helin qoondada ay ku lahaayeen dawladda dhexe iyadoo intaas qodobada aan soo sheegay jirto sidee loo oran karaa hanaanka maaliyadeed ee dalka waa mid hufan laba su'aal aad baa mahadsan ciidamada waa runtaa cabashooyin baa jira ciidamadu sibay tiradooda ayaa mashaakil ah waad og tahay haddaanad ogeyna waxaan kuu sheegayaa ciidamada waxaa jiray qaar fara badan oo adduunyada kala bixiso bixinaysa Amerikaanka ka mid ahaa EU baa ka mid ahay booliiska imaaraadka ka mid ahaa intiiba way joojiyeen oo markay tiradoodii ku dhaqafaareen ya ay soo taaban waayeen ay joojiyeen waxay odhan annaga ayuu nagu soo biiray anagu waxaan qabaa waxa weeye maanta qof legitimate ama sax ah oo ciidan oo mushaar qaadanin ma jiro qaraarku waxa weeye qof aan farta laga qaadin lacag la siiyo nation-kana qaraarkaas u gaaray qof aan farta laga qaadin oo sawirkiisa la qaadin oo number buu leeyahay numberkiisu keligii ahaan ya lacag lama siinayo هاجر عبد القادر RTN TV مقدشو